ancora. Nem que não coaino arta na cara fofo. Ai, cara, afka bergi sa ku difaa. Ah, ma adiga hadda sida tahay. Si ka sif fi aan hada isu dhigto. Ana afool xumaaha. Ma raa taas. Laakiin ina de qurxana tawa raba. Ha, quruxda san raba. Quruxda ma rabta. Aan ku quruxsado. Ha, ay quruxsahe. Anigana. Ii quruxsana aan ku quruxsade. Neehow, hadii laga yaalo waa dhig. Hadii la iska quruxsado oo nawa iska arin al. Was amba isku soo caday amba isku soo madoobay amma isku soo midabay walow aan iska jeclaa sidaa inaad iska ahaato haddana isa soo marmari laakiin hal qodobaan ku xusuusiha haye halka meeloon heshiiska ku seenahay muruq ugu jirana waa bixilada haye meeshaan heshiiska ku nahay oo la isku raacsan yahay daawadaas isaga dhaweyn ma